kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladaha dalka Soomaaliya daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegnaa marxaladaha isbedbedelaya ee dalka hadii ay tahay dhinaca doorashooyinka iyo sida siyaasiyiinta uu u sii xoogaysanayo loolankooda dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka dalka barnaamijkeena waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu maanta kaga hadli doono gabi ahaantii waxa ay noqon doontaa arrinta ka dhex taagan siyaasiyiinta koonfur galbeed sidaad la socotaan dhowaan magaalada muqdisho waxaa shir uu ay ka soo qayb galeen sida la sheegay xubno ka tirsan xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo siyaasiyiin kaleba iyo ergooyinkii wax ka dhisay maamulkaasi ay ku sheegeen in maamulka uu fashilmay inkastoo dad badan iyo siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda dhinaca koonfur galbeed ay u arkaan shirarka noocaas ah in laga lahaa dana gaar ah haddaba ujeeddada shirkaasu maxay ahayd maxaa looga hadlay sidaase uga jawaabayaan siyaasiyiinta iyagu wax ka dhisay maamulka koonfur galbeed sidee u arkaan shirka barnaamijka qaybihiisa hore ayaan ku eegi doonaa iyadoo qaybaha dambe ee barnaamijkan aynu ku eegi doono maamulka koonfur galbeed oo mar kale soo celiyay eedayntiisii ku saabsanayd in dib loo furo garoonka nambar konton ee gobolka shabeellada hoose uu diiday madaxweynaha dowladda federaalka xasan sheekh maxamuud haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynuhu u diiday saameyn intee le-eg ayuu dhaqaalaha koonfur galbeed ku yeelan lahaa garoonka oo dib u howlgala oo shaqeeya haddaba arrimahaas ayaanu si weyn maanta aanu ugu lafaguri doonaa barnaamijkeenna barnaamijkana waxaa igala qayb geli doona xildhibaan cabduqaadir shacbaan axmed oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya oo iminka howlo shaqo usoo gaaray magaalada london daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal mar kale isu soo noqod wanaagsan sidaan horeydii kugu sheegay barnaamijkeenna qaybaha hore waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka koonfur galbeed iyo madaxweynaha maamulkaas shariif xasan sheekh aadan ayaa muddadii ugu dambeysay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ka wadeen dalka gaar ahaan magaalada muqdisho iyagoo shirarkooda qaarna kusoo bandhigay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda koonfur galbeed oo sheegay inay iscasileen ama inuu iscasilay wasiir ka tirsan maamulka koonfur galbeed xildhibaano ka tirsan maamulkana ay ku eedeeyeen in maamulkaasi waxba uu qaban waayey uu fashilmay haddaba intaynaan arrimahan si dhab ah aynu u gudagalin waxa dhabta ee ka jira iyo sida ay tahay marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo warbixin uu magaalada muqdisho inoogu diyaariyey wariyaheenna cabdirasaaq qoslaaye isagoo ka qayb galay mid ka mid a shirarkaasi siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne shariif xasan sheekh aadan ay ku qabteen magaalada muqdisho ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya qaar ka mid a golaha wasiirada iyo ergadii horey u dooratay madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan waxaana kulanka diiradda lagu saaray xaaladda deegaanada koonfur galbeed waxaana ay ku eedeeyeen madaxweyne shariif in uu yahay kelgiistaliye isla markaana talada koonfur galbeed soomaaliya ay gacanta ugu jirto waxaanay ugu baaqeen inuu si degdeg ah isu casilo maadaama uu ku guuldaraystay inuu samato bixiyo shacab ku nool deegaanada koonfur galbeed cilladda koonfur galbeed ku jarta way bu ah hoggaanka koonfur galbeed shariif xasan waay sababtan way bu ah la xisaabtan ma ogol xukuumaddiis sharco ma ah usaga naftiisa sharco ahayna waqtigu ku dhammaadi mayba anbaahanna fadaane isbedel hoggaanka siyaasadeed oo koonfur galbeed ya fadaan ujeedada shirka la qabaday kaasu shariif xasan hoggaanshay uu muddo anfac waay markii horoobiyo ma ehreenna adi walaa ehren walaa landooradi mahayna
إن أسرع شرعيتي بارلمانك أو تستورك أفضل أين تقرأ إلا إهلوانا لأنهم ورمالينا وسياسين لأنهم وليه وعلى سانا شريفة سين شكسو كوفر كان بيتقل مروفين له دوشاتو كبياس ولن تلمه مكتاب كنين وقرورة وسلم سيجوه إليه بانا مارين بانا يلن تلمه ساسا وعلى سانا إهلوانا شرفين لكي إهلوانا شرفين لكي خلطان خمسين مسامة كبياسان سبتي سدعبنا لا قارتي أنت الحساتن إيه أنت كلا الملاعب ما يكلا بيتي ما يكلا كورونا يستوي في الحبيبي سكالو إن شاء الله كمان كورونا يتي كنت يا كرم لو جاء ميلي كوين ليه ولا يجي هذا درس دي هذا بوتالا دمار بو بي كرم بي كرام ميلي بيجو ميلي كتره ميلي كلي ولا يجي أوزاي جاي هذا درس دي أي جاب شيء هذا درس دي دستور كورونا بحاجة يروح كده دكتور ما يكلا سيدة هاي أو ميلي كجرا هاي وفتح الدوار كه أم لنا لا دوري أي بي إلي سي كتاب من سر الكداري إني كرشي إيجو شيري كالي شيري بار كرنا كجاري وسوء سعيني تكاسا سالي دوارا إيه أدي بني حدي مر أنت أسوس مرة هاي كرسي ساسا كفدي كرسي كي أو برك مر هاي دولة تفل راه ك وزير كي كلا هاي بقلي مرفل كلا هاي برك مر هاي دولة تو مساعينا كفدي إتيم كوي يا ولاشي إيه بري أمامه دافول يا أستاذ ستة هذا اللي بيجي كان هذا سكتة بيوقف أوفر قال بعدين يا مامد قال سارة هذا اللي كيف اللي راجو سوي دي ترى وقاس نكيا لو مامد سه سارة دي دور واحد وزير الدين تي وقفت الوالد عزلي مع البرة أو إحنا مرشة سكها اللي أي أدوشة أذن وتوري مدعوين الشريف حسن شغال أذن طبعا مسوي جدنا وزير هذا كوفر قال به وأنا جاي كتر سنة وح وزير وهجرة وزير كوفر قال به كجرة هجرة انتي جوتو هذا الشيء قصير وعن كبتنا الى سعزنا ما دام ما قد كي يدرك وحب الله هاين ما دام ما قد كي يدرك وحب الله هاين وحبك عن كوفة شلني وإبعاد تغرم بيسر مدتك وعاكتي عشورت من الأدورين قاركا إلى حرستان قولي أي كردستان قاركون ولي روائي كأذين وطلعي كجيفرانان وح وزير وهو جرم على وحن سوجينا يا انت شرف لي اني لا يزعزلان وهي انت اذا عادي ما ذا الى اهل حلك وزير بنيد الواسك عزل لي ما قيل الشرع وما هي وحن شرعي عادي بجاقته بل وقعي ووسا تاسم وهو سوجينا يا انت هذا قوات كيسر يسو دكا عاينا سو يا دكي قراولا الوسرا يدكي بولا جوني تنسو عروريان دكا عوارك جستب الذي لا يعلم توبك ينا الى يعلم توبك ينا تاسم وقتاس أنا هو حربنا ضد وحي إسلاميين ضد وحي قائلنا دنا نوع خاصة إذ وقائلنا اسم جير دنا خاصة أنا هو دارني كتاب عام هو إسلام كده هو إلهي أنكو دارني نجا إلهي وأنكو دار ما هو دارن ضد يدك يدينك أنا وشخين هذا نسوي أصلا كوات كسمنا وعندك كوفو قلبي حدينا وحي باغول الجيرية بدومية الجيرية سيدة انكتا جيسنعي دكا كوفر قلبيت وحان عديننا شريف حسن مدحوين معها قولها وزيق لدى شرع معها هي ادى كريا ورسل كوفر قلبيت وبارلمان كوفر قلبيت اصل انو عاقوة تنينا دكا يدكا يناي بباديا ويقول لدى بدومية عدي او ديدو انا فريسانو سيدك دك ينام بغداد ما كنت كنا فريسانو حارم كما جبسانو هدي نرو دي نال بيتا وقبل بها فريسانينا قوان ندي ربنا واقارينا قبل قبل دي كورن كاسي ايا وحا لغا سو ساري ور صحافيز نور قد كوكورنا وحانا صحافيز واغريي حلبان علي عبد علي علي قرون والمنتين كسو بحي حلبان لغا كونفور قلبان سوماليا هنو حلبان لغا كونفور قلبان سوماليا وحال آد أولو المرسنحي جريتانك مامرك كوفر قلبه أوجرة ورسنو يومون بلوت تنهي وانتي مرعوين شريف حسن وقامنه مامرك روحو اسكت دلوقتي هي تستور كي كانت بكتي مامرك من سيكار أحو وصورة ومعي هي سيدا او قبر دستور كمان انك كنفر قلبه
أولي كيسا فرطين شنهد فرطين سلبات وحي أهي إن مرحوينها ومرعابه مرحوين كحقينه مطلق يسير لمرعابه أفر بروت كتب إلا يوحاتا لما مرعابه قوم كاس قلو إلا يوحاتا لما مرعابه مرحوين كحقينه عبد الرسال هذا قصلا كالسا تي في مقدشو kulankan ayaa waxa isugu yimid xilibaana ka tirsan baarlamaanka ee warbixintaasina waxaa inoo soo diray wariyaha magaalada Muqdisho oo dhawaan ka qayb galay shir ka dhacay magaaladaasi hadaba sidaan hore idin kugu sheegay daawadayaal barnaamijkeena waxaa marti noogu ah ee xildhibaan Abdulqaadir Shacbaan Axmed oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana kamid ah aqoonyahanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tagay magaalada London oo kamid ah dadkii wax ka sameeyay dastuurka hadda u yaala Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale kamid ah ergadii wax ka dooratay madaxweynaha maamulka isagoo kamid ah dadkii wax ka aasaasay maamulka saddexda gobolka kooban ee Koonfur Galbeed Soomaaliya aad buu maadsan yahay sida wanaagsan ee uu nooga aqbalay ka soo qayb galka barnaamijkeenan waa tahay mudane Abdulqaadir ku soo dhawow Kalsan TV studio-ha magaalada London sida aad daawanaysay daawadayaashuna ay wada arkayeen sharar baa mudooyinkan waxa ka socdaan magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo maamulkeena gaar ahaan waliba si gaar ah waxaa loo dhaliilayaa madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan shirki ugu dambeeyay oo hadda aan dadka u soo bandhignay waxa ku jiray wasiir kamid ah wasiirada Koonfur Galbeed oo sheegay inuu shaqadii iska casilay xildhibaano dad kale oo la leeyahay dhamaantood ergadii ahaayeen ayaa goobjoog ka ahaa marka shirarkan saameyn intee le'eg ayay maamulkiina ku yeelan kartaa iyadoo lagu jiro waqti doorasho assalaamu calaykum marka horeysa waa dhawahay walaalkay Abdulqaadir aad aan ugu faraxsan horta inaan ka soo qayb galo kulankan aan aragtideena Koonfur Galbeed iyo waxa ay ka qabto aan kaga jeedinayno Abdulqaadir markii uu reeso waa arkay waa daawanayay wasiir is-casilay iyo xildhibaano tiro yar oo iyo dad badan oo siyaasiyiin aan ula muuqday dadkii ka qayb galay ama raadinayay xildhibaannimo Koonfur Galbeed markii xildhibaanada la soo dooranayay dad meesha wax ka soo waayay fara badan waa u jeeday meesha fadhiyay qaarkoodna qurbaha dad ka tagay oo saas camal ku soo feelgaroobay u jeeday meesha waa igaga muuqdeen horta waxaa nasiib darraa in ta laga tago fadhigii baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xarunteena la tago Muqdisho inta la tago la yiraahdo waxaan dabeecaynaa xukuumaddii aan ka mid ahayn maxalleedu wuxuu yahay nin asiga iscaynaayo Koonfur Galbeed xildhibaanadeedu waxay ka kooban yihiin 149 xildhibaan meesha waxaan uga jeedanay 6 xildhibaan waay xildhibaanada haddii ay wax tabanayaan aragtideyda aniga iyo sida sharciga u yaaba waxaa la doortay markii wasiin jidka xariisadkeena uu qabay dastuurkeena uu qabay inay maraan oo ay raadiyaan tirada ku filan ee lagu geyn karo ajendaha ay rabaan inay markaas ka hadlaan oo tiradaas oo 25 xildhibaan inay helaan kadib ajendaha ay hor dhigaan oo lagu gudbiyaan guddoonka baarlamaanka kadibna halkaa ajendihii ama uu qaado kadibna laga doono wixii ay qabaan laakiin in saxaafad inta lala hado la xildhibaan beesha soo safatay soo fariistaan boqolaal aan u jeedno inay shaqsi naceeb iyo diidmo iyo in maamulkaas yacni ay fadeexayaan keliya u socda intays ka soo hormariyaan la yiraahdo baarlamaankii Koonfur Galbeed aa siyaasi waa nasiib darro 149 qof afkooda kuma hadli karto laakiin dad badan baa fadhiyay meesha dad Cabdiqaadir oo la leeyahay qaar ergadii maamulka wax ka dhistay oo madaxweynaha dooratay ahaayeen dhaliisha ugu badan ee meesha laga jeedinayana madaxweynaha ayaa loo jeedinayay sababtu maxaa u malaynaysaa Cabdiqaadir haddii ay tahay sheekada iska tahay dhacda raac dhibkeeda leeda ergo wax doorato waqtigeedu waa la soo dhaafay baarlamaan la dhisay baarlamaan ay u taalaa shaqada wixii qaldan iyo wixii la saxayay iyo wixii sharci cusub la soo saaray wixii laska sharciyay aan markaas lagu qaraxsanay dastuurka laga saaray laakiin ergadaas aniga waxaan qabaa xilligeedu waa soo dhamaatay waqtigeedu waa laga soo gudbay
waxaan leeyahay nimankan hadda waxba qarimay oo maamulkii waxbaa sike aniga maamul laba sano koonfur galbeed inta ay qabatay cid qabatay dowlad goboleed qabtay inuu jiro ma aaminsani haddaad u baahan tahayna waa ku taratalayna waxa koonfur galbeed ay qabatay cabdiqaadir cabdiqaadir koonfur galbeed waxay dhistay lasdan way yar hal sano inka yar waxay ku samaysay 7500 oo ciidan oo u dhistay dowlad degmo kasta oo ka tir degmo kastan oo ka tirsan maamulkan ka tirsan ay u samaysay marka laga reebo shabeelaha hoose oo ay xukuumadda hadda xilligeeda dhamaaday xasan sheekh madaxweynaha uu ka ahaa ay diiday in loo dhiso ciidan deegaanka loo dhiso ay diiday waa tahay arrimahaas oo dhan waa u imaan doonaa arrinta aan rabo inaan si toosa uga hadalno waa shirkaas shirka waxaa ka hadlay nin wasiir ah wasiirka arrimaha diinta kulan waa taqaan si fiican baad isu taqaanay maamulka ka wada tirsanayd wasiirka wuxuu halkaas ka sheegay in wax shaqaa aysan soconin shaqa dhammaatay taladii koonfur galbeedna madaxweynaha uu gacanta ku dhigay marka arrintaas wasiirka iyo aragtidiisa uu meesha ka jeediyey dabcan meesha waxay u muuqatay in wasiirka uu ahaa qofkii ay keeneen qolada kasoo horjeeda maamulka oo ay halkaa ku muujinayeen inuu isagu iscasilay maamulkana kasoo horjeeda marka wasiirka maxaa nooga sheegi kartaa wasiirka horta wasiirka diinta ee awqaafta koonfur galbeed macal bare la yiraa wasiir yaa iscasili karaa wasiir markuu iscasilayana waa inuu istiqaaladiisa u geeyaa cidda magacaabda madaxweyne magacaabay madaxweyneed inuu istiqaalada isku casilayo inuu u geeyo kadib si hadii uu ka ogolaado iyo hadii uu ka diido markaas wuxuu uga soo baxa warka laakiin saxaafad horta soo istaag ee wax shaqaa jira male aniga ceebaan warka laakiin wasiirka maxaa u malaynaysaa sababtu isku casilay wallaahi aniga waa arrimo siyaasadeed ku lug leh oo ay ka aan dareemi karo marxaladda maanta lagu jiro waxaa isku soo beegay in koonfur galbeed la mucaarado in yani wasiir iscasila siyaasadaha ka dambeysaan dareemo maadaama leela siyaasad lagu jiro madaxweynaha koonfur galbeedna ee koonfur galbeed xildhibaanada federaalka laga soo doortay iyo kuwii koonfur baarlamaanka koonfur galbeed ee intaba ay madaxweynaha ka codsadeen inuu issharaxo markii uu waray uu ka dalbaday shaqsiyan in koonfur galbeed ay xilligii ay u tartami lahayd kursiga ugu sareeya soomaaliya la joogo ay kadibna ay yidhaahdeen garabkaadan taaganna adaan kuu garab galaynaa dabcan dad siyaasado qaaso wato oo dabada laga soo riixayo sida raggan oo kale saan hadda aan u arko taas unbaan dhihi karaa inay kalma waxaa jiray heshiis siyaasiyiinta koonfur galbeed dhammaantood ay ku heshiiyeen in arrintan gudoonka baarlamaanka sanadkan aan la isu sharaxin xaqiiqa taas adaab hayoba t vda afka soomaaliya ku wada hadlo dhan waa laga wada fiirsaday jawaari u weyn maanta gudoomiye baarlamaan isku soo sharaxay waa nin kale uu garab taaganahay oo hore u soco sharif xasan waa nin kale ahay gidda raggii iswada sharxay waa raggii waana wadaarkiino rkbaalkiishat vgada dib aad u baartay aad keli kartid ma garan karo wax shalay bay ulahaayeen waa ku garab taagana sharif xasan oo kursiga ugu sareeya rabnaa soomaaliya waa tahay waxaa ka mid tahay dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dastuurka koonfur galbeed wax ka sameeyey dabcan nuqul ka mid a dastuurkiina waa wadataa dastuurkan ma ku caddahay in madaxweynuhu isagoo ah madaxweynaha koonfur galbeed uu haddana isu sharaxi karo xilka madaxweynaha dowladda soomaaliya waa mahadsantaa cabdiqaadir cabdiqaadir sharci dastuurkan koonfur galbeed ku qoran ee ka hor istaagayay madaxweynaha inuu isku sharaxo xilka ugu sarreeya soomaaliya haba yaraatee ma jiro waa isku sharaxi karaa xitaa ayday taasay jirto madaxweynaha inta hor yimid baarlamaanka uu yiri war waxaan rabnaa inaan isku sharaxno qof kasoo jeeda koonfurta soomaaliya koonfurta soomaliya markaa la anigu lama jeeda keliya koonfur galbeed jubbaland waa koonfurta soomaaliya ma dhicin nin kasoo jeedo goboladaas koonfurta soomaaliya in xilalka ugu sarreeya waddanka uu qabto taariikhda kama soo dhicin labada kursiya ama ha ahaato prime minister ama ha ahaato madaxweyne marka cabdiqaadir marka xildhibaanadii usoo bandhigay uu yiri yaan qaadnaa haddii aan qofan qaadno aysan lahayn ka warrama haddaan aniga isharaxo waa tahay waxaa jiray jawaari intuusan issharaxin ka hor
dad siyaasiyiin oo kasoo jeeda koonfur galbeed oo qaar xil dhibaano hore ahaayeen qaar kale aqoon yahanaha inay shir qabteen oo ay ku weydiisteen jawaari inuu isa soo sharaxo xilkaasna aan looga maarmin marka jawaari waxa uu sheegay in isaga codsi dadkiisu ay u soo jeediyeen oo isku soo sharaxay taa ma laga yaabaa jawaari in uu ku muujinayo inuu heshiis hore uu la galay u jiray koonfur galbeed madaxdeedaas gaar ahaan Shariif Xasan inaan soo sharaxin laakiin hadda ay fursad u noqotay in dadkii ay weydiisteen Cabdiqaadir taas aniga waxaan u arkaa hadal iska hor imaanayo jawaari shir markuu lahaa waa ku garab taaganahay Shariif Xasan hore u soco xilka madaxweynenimo isku sharax markuu lahaa xildhibaanada meesha wada fadhiyay saas laayeen nimankan hadda uu leeyahay waxay uga codsadeen inaan sharaxo wax xildhibaano kusoo wada feelgroobay xilraadintii xildhibaanada baybal kusoo wada feelgroobay kadib inta shaqsiyaad meesha aad ku arkaysay kuma jiro hal nin oo xildhibaan federaalka hadda mase dadkii maamulkaas wax ka wax aad u wada jeedo tv ga aad kaga arkaysay waa rag qurbaha ka tegay Shariif Xasan shaqsinacaad dartii u diidan iyo rag ku feelgaroobay raadintii xildhibaanimada kusoo feelgaroobay oo iska dhaadhicay in Shariif Xasan uu u diido xilka xilka nin kasta waxaa la reerkaada aad matalaysid baarlamaanka aad u galaysid ha kusoo doorso contra iyo dhowr qofaad dooranaysa xildhibaan kasta haddii tolkii asaga waa tahay adigu waa joogtay maamulka markii la dhisay ilaa maantay oo aad mar dhow kasid ka timid baydhabo oo halkan aan noogu timid aad iyo aad waxyaabaha dadkii shiraayay ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in maamulkan muddadii uu jiray uu faylgaroobay uusan waxba qaban adiga waxaa u sheegi kartaa ummadda soomaaliyeed ah ka gadi kartaa wixii uu qabtay maamulkaas waxaa horta markaati ka ah muddada gaaban ee soomaalida dowlad goboleedyada soomaaliya maanta ka dhisan amarqaati ka noqon kara sababtoo labada sano koonfur galbeed ay jirto waxa ay qabatay dowlad goboleed qabatay soomaaliya dowlad goboleedyada ka dhisan ma jirto koonfur galbeed waxay aasaastay ciidamada daraawiisha oo bliiska gaarka hadda magac bliiska gaarka wato oo 7500 oo degmooyinka dhan loo sameeyey koonfur galbeed waxay dhistay ayada oo complin aysan jirin wax la dhahayo xafiis dowladeed ee lagu shaqeeyo wasaaradihii koonfur galbeed dhan ayay waxay u sameysay xafiisyo u sameysay koonfur galbeed waxay sameysay madaxtooyadii koonfur galbeed ee gobolgaarka baydhabo tibraawe dhistay magaalada baydhabo inta mashaariic ay ka hirgelisay hama noqoto wadooyin la dhisaayo ama la dayac tirayo ha noqoto saligii magaalada weyne magaalada baydhabo la dhisay cid walba maanta dhismihiisa aysan xaqiri karin shalay sidu waa maanta sidu yah maxkamadii baydhabo xarumihii gobolkii degmada baydhabo bangigii baydhabo howlaha ay qabatay wax inta kasoo yeeraay maaha ciidanka intaas la eg ee loogu talagalay amniga deegaankaas inuu sugo ee maanta shaqeynayo wallahi lacadeyn aniga ma garan karo dowlad goboleed tuuris ku samaysay ciidan intaas la eg inay jirto ma malay karo haddana ku qalabaysay marka dadka dhahayo koonfur galbeed wax maysan qabanin ee haddana waxaana sheegayana goobjoog ka ahay shirar isdaba jocday ayaa jiray kow shir looga dhawaaqay dalad koonfur galbeed oo siyaasiyiin ay ku mideysan yihiin oo la leeyahay waxaa looga soo horjeedaa maamulka koonfur galbeed ee madaxweyne Shariif Xasan shirarkaas dabcan intii aad joogtay dalka ayay dhaceen aan u malaynaya shirarkaas iyo shirkan waxaad moodaa dadkii ka wada qayb galay in ay isku mid ahaayeen marka maxaa loo sameeyey Cabdiqaadir waa santaashi shirarkaas dalada waxaa la lahaa ragga soo ogaasimeeyey raggan arkaynay hawo badnaadaan qurba joog siyaasad raadinayay oo siyaasadii ay u hirgeli weysay nin kasta xilkii wuxuu raadinayay heli waayey u arkay in yacni mucaaradad kala yimaado maamulka asigoo nin walba uu ku eedeynayo uu leeyahay waxaa ii diiday aniga Shariif Xasan ii diiday xal Shariif Xasan madax uu meesha ka yaal laakiin maamulka ay dhaleecaynayaan iyo jaafaynayaan waa maamulkii ummadda deegaankaas matalaya koonfur galbeed ee malaha shaqsiga waa qalad hadduu galo sharci wiil lagula xisaabtamaa jiro laakiin in cadaan inta lasoo fariisto shaqsi la caayo shaqsiga haddana laga dhigaa koonfur galbeed inuu asiga leeyahay koonfur galbeed ummadda iskale shaqsigana shaqo u hayaa inuu shaqeeya haddii ummadda ay ku kalsoonaan weysay si sharci ayaa isaga leexinayo laakiin ma aha in ummadda dhan la wada jaafiyo la yiraahdo koonfur galbeed oo afeel garowday mise koonfur galbeed ma jirto waa lagu kala si lagu kala taa koonfur galbeed maamulisan oo shaqeynayo oo saddex gobol ka arrimiya waa
أردت كله مهم كأن لا يحكم إذا حتى برلمان ككونفور قلبت إنه يهاي برلمان مرحوينه سيدو دون أوكيلو قد بدو أوكي إسكان صحية وحي الرمان سمايا ما دام أد برلمان ككم تاعي رجي قوة وين مامو كنا وحك سمايا آتاعي أردت محاد كده جوابي سا عبد القادر وحنا ليابو madaxweynaha wuxuu rabay yeelan baarlamaanka koonfur galbeed ee leeyahay hadal ay kula wax TV qaar kooda TV inta soo istaagay qaylaha kula waxba qaldan oo adiga shalay markaad aad ogolaatay in wax kasta uu ku madaxweynaha uu kula yimaad inaad tiraadid qalbi sax ah aadan la saxayn aad ogolaat oo hadal aad leedahay waxa waaye waxba qaldan iyo wax qaldan xildhibaankaas wax qaldan soo ma ninkii wax qaldan marka aniga saan arko xildhibaanada koonfur galbeed oo sharaf la waayay dad yani waxaa la dhahay ummadaas u dhabar adeegayo ayagoo oo aan ognahay marxaladay ku shaqeynayaan iyo xaaladay ku sugan aan ognahay dusha u ritay inay ummadooda u shaqeeyaan wa waxayna matalaan dadka deegaankaas degan aniga sida saxaafadda rag siyaasadda kungoobay ay ugu ijaafeynayaan TV-yada aniga lama qabo waxaana la yaabay baarlamaanka waxba ma qabto ma jiraan saas ayay ku doodaan baarlamaanka intii uu jiray kulamo fara badan uu yeeshay wuxuu sharciyo fara badan uu baarlamaanka baasgareeyey wuxuu sharciyadii goonida wasaaradda ay lahaayeen dhowr wasaarada usoo gudbisay u baasgareeyey baarlamaanka waa shaqeynaya ummadda ku dhex jiray dadku u shaqeynaya waxaa garad soo maca abduqaadir marka aniga ma garan karo waxaa hadda keenay doorashadan shariif xasan isku soo sharaxay kursiga ugu sarreeya soomaaliya in lagu soo aadiyo koonfur galbeed waa felgareedi ma shaqeynaysa in lagu soo aadiyo waa iska dareemi kartaa inkasta laakiin arrinta muhiimka oo dad badan isweydiinaya waxay tahay dadkan dallada sameeyey ama sida gaarka mucaaradka ugu ah maamulkan iyo madaxdiisa inta badan xamaray ku shiraan maxay bay dhaba ugu shiri waayeen baad isleedahay ma baqdiin ayay ka qabaan maamulka inuu dhibaateeyo maxaa dhacay maadaama deegaanka ay kasoo jeedaan maxay deegaanka uga sameyn waayeen shirar noocaas oo kale waa mid su-aasha u baahan in ayaga laftirkooda la wareysto laakiin aragtidii aniga sida la tahay badbabo runtii aa taallo wixii dhabta a yaallo oo laga beeshi sheegi karin laana markaa tiraad koonfur galbeed waxma qaban shacabkii cid walban ay u jeedo waxa koonfur galbeed ay qabatay wax shaqeynaya maa sor laakiin muqdisho dadka jooga waa loo sheegi karaa riwaayada iyo waxaan jirin sheeko malaawaraga laga dhaadhici karaa aniga xaqiiqda cid looga baqanayo koonfur magaalada berinsha lagu qabta taana ma jirto maalin kastaa lagu shiraa cidda horumarka ka shaqeynayso cidda ummadaas danahooda wado waa ku shiraan laakiin in xamar la tago hotel inta la kiraysto meesha lagu shiro waa dareemi karnaa cidda ka dambeysa iyo waxaa dabada ay ku haysa dhan waa iska fahmi karnaa waa barnaamij siyaasadeed lagu raadinayo in hamigii ummadaas ay damacday in mar labaad lagu feelgareeyo annagoon ognahay 2000 carta lagu feelgareeyey markii shaargudu yiri madaxtinimo aan qaadano iska dhaafno baarlamaan laga diiday cabdalla lawn xariiste tal hoos laga soo saaray lawr tii camal bar u arkaa nimankan hadda baarlamaanka u ordaa shalan lahaa sharaf xasan uu socon waa kugu taageersanaya tartankan gal marka waa tahay su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay waxaa ka mid tahay ragga siyaasiyiinta ah kasoo jeeda koonfur galbeed ee aada u taageersan in xilka sanadkan la raadiyo uu yahay kan ugu sarreeya dalka oo madaxweynaha guddoomiye baarlamaan aan mar kale lagu leexan laakiin sida hadda muuqata inta sharaxan siyaasi keliya maahana inta kale waxaa la leeyahay digilim rifle kasoo jeedaan ama koonfur galbeed marka ma isleedahay sanadkanna way ku hungoobi doonaan in baarlamaanka ay qabtaan oo sida adiga aada aaminsan tahay iyo dad kaleoo siyaasiyiina sanadkan waa loo gudbi karaa marxalad kale sanadkan waxaan diyaar u nahay isbedel soomaaliya dhan isbedel ay u tahay ninka kasoo jeeda koonfur galbeed ama goboladan koonfureed isku sharaxay baarlamaan nin ku hungoobi doona ila muuqda aniga aragtideyda ummadan koonfurta waa kusoo daashay in baarlamaan ay ku ekaadaan kuraasta ugu sarreysa 2 kursi wadanka ugu sarreyso in gobolada dhexe iyo bari rag ka yimaada ay isku badbedelaan waa 25 sano burburka intuu dhacan aan arkaynay wax haba yaraatay isbedelna waa keeni waayeen marka sanadkan waxaan u baahnaa isbedel bal reer koonfureedkana in la tijaabiyo in bal kuraasta 2 kursi oo ka mid a
ay ka yimaadaan koonfur ay ka yimaadaan qasatan koonfur markaan la yeeyo Jubaland iyo koonfur galbeed lixdan gobol ee koonfurta ku taal inay ka yimaadaan laba kursi sida labada kursi ay noogu badbatay ka yimaaray bari iyo gobolada xaki yimaaray noogu bateen bal aan tijaabino reer koonfureedka xogaa waxa la yiraahdaa reer beeradka iyo dadka wabiida ka dhawaa xogaa xadaradii ku dhawdee bal dhinac asbalaan fiirina marka buluxi waa inta badan waxaa la tilmaamaa xildhibaanada ka yimid koonfur galbeed inay yihiin dad inta badan wax ku ballama aad iyo aad ma isleedahay ballantaas aad bay u socon doontaa iyadoo jawaari uu iminka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu kula kulmayo xildhibaanada casho ugu sameynayo marka ma isleedahay way dooran doonaan jawaari aragtidaada ilama aha aragtideeda sababtoo ah umadan dadkan xildhibaanadan federaalka ay koonfur galbeed laga soo doortay ballan ayay waxay la soo galeen shacabka ay ballan ka soo qaadeen waxay yiraahdeen waxaan diyaar u nahay sanadkan isbeddel in xilka ugu sareeya wadankan helno tii ayada eedayna ku tageen muqdisho ay ku tageen in aragtidaas qabto ee gobollada kale ee Soomaaliya ka timidna waa jirtaa in sanadkan isbeddel la helo ee bal la tijaabiyo gobollo kale oo rag siyaasiyiin ka soo jeedo Soomaali badanaa aaminsan oo xildhibaanada aqalka sare ku jiraan mise aqalkoosa ku jiraan aaminsan marka aniga waxaan u arkaa jawaari in saad la socdeed waxaad ka arki kartay xaflada uu dhigtay oo ugu soo bandhigay hal xildhibaano ka soo jeeda koonfur galbeed ma soo joogin sidan TV-dan ka arkaynay marka aniga waxaan u arkaa waa tahay xildhibaan Cabdiqaadir su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay qaybahan aanu kaga hadlayno dib haddaan ugu noqdo qolyihii ku shiray xamar saameyn intee le'eg ayay shaqadiina idinku yeelan karaan maamulka koonfur galbeed hadday tahay midda madaxweynaha baarlamaankiina nimankan ay mar walba meel walba la taagan yihiin inaydan wax shaqa qabanin aadna u baahantihiin in isbeddel saxa laydinku sameeyo laydinkala diro si hawl saxa looga qabto meesha aniga waxa bay raatay saameyn ay ku sameyn karto koonfur galbeed inay jirto maamisa sababtoo koonfur galbeed waa maamul dhisan maamul shaqeynayo howl hayo reactionka ay ka muujiyeen dadka deegaanka jooga qaasatan xarunta ku milgaarka baydhabo waa arkaysa TV-da waa arkaysa shacabkii degmada baydhabo inta isku soo wada baxeen ay yiraahdeen waa ka soo horjeedaan nimankaas afkanna kuma hadlayaan saada dara u jeedid kilabkiirada hadda meeshan aan karkayna lix xildhibaan ayaa wax meesha fadhiyay oo laakiin waxa kaloo ku jira lalay odayaal wax ka soo sabeeyay wax ka soo doortay adiga ergada wax doorataa kamid ay odayaashay wax ku jiray odayaasha meesha aan ku arkay hal oday oo 135 ta odaynimo Soomaali hadda u diiwaan gashan ku jiray meesha uguma jeedin aniga ergadiina ergada hal iyo laba waa u jeeday laakiin ergadii wax dooratay meesha ma joogin aragtidii aniga iyo TV clubkaas intaan ka fiirinay oo dadka meesha dhoobnaa maxay ahaayeen dad siyaasiyiina ama nin xildhibaan rabay oo xildhibaanimadii ku soo hongoobay dabada ka riixayay ama sa samadoon iyo oday hooso baalkii sheeg shaqsi wato shaqsigiina wax heli waayay isla markaasna iska dhaadhiciyay waxa u diiday waa hoggaanka ugu sarreeya maamulka koonfur galbeed u diiday iska dhaadhiciyay dad saasa camala meesha dhoobna aniga aragtideyda iyo dadkan ku sheegay qurbaha ka noqday oo ayagana sidoo kale ku soo hongoobay dadkaasaan meesha uga jeeday aniga waxaa hadday dhab yihiin waxay ka hadlayaan bay dhabay tagi lahayeen waa tahay wasiirka iscasilay muxuu saameynaa u yeelan karaa isagoo dhahayay wasiirro badan waxaan ugu baaqayaa inay dariiqayga soo maraan ma isleedahay wasiirro kale u heli doonaa uma malaynayo sababtoo ah haddii wasiirka waxa uu sheegayay ay sax yihiin waxaa la arki lahaa wasiirro kale garabkii soo fariisilaha meesha isku casilaha laakiin uma malaynayo waxaanu dhan waa wax lasoo abaabulay oo siyaasad ay ka dambeyso laguna diidaa la rabo in lagu feelgareeyo tartanka aan u jeedno aan la xaqiri karin ee kursiga ugu sareeya wadanka Sharif Xasan ugu jiro mid la rabo in lagu arbixiyo aan u arkaan laakiin mid shaqeyn doona ilaa maahan aragtideeda tahay aad iyo aad baa umaadsan tahay daawadayaal weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena bandhiga maantana waxaa marti noogu ah oo istuudiyaha nagu soo booqday oo aan uga mahadcelinaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Shacbaan Axmed oo kamid ah xildhibaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kalena kamid ahaa aasaasayaasha maamulkaas iyo weliba dadkii wax ka sameeyay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya
aad buu maasan yahay isagoo howlo shaqo u jooga London ayaa studio nagu soo booqday aad buu maasan yahay daawadayaal qayb kale ayaa noo soo socda oo kamida hadal markala ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ay si toos ah ugu eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ka dambeeyay in isgaroonka number 10 ee gobolka Shabeellada Hoose aanu shaqeynin sida daraadeedna madaxweynuhu uu hor joogsaday haddaba arrimahaas iyo waxyaabo kale oo ku saabsan siyaasadaha deegaanadaas ayaanu barnaamijka qaybihiisa dambe ku soo qaadan doonaa balse markan aynu ku yara hakano qadar xayaysiisa waa isku soo noqoreynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha allah haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar haddaan ad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada maa caleesh weeye noloshee macno yeelan mayse ma huraan waa dagtaade maalmo ku naso liido beach resort ruuxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeed iyo layd iyo mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga il qabad kale ka maydha daalkii hayay liido beach resort adeega aad ka helisa waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo arbadka laga soo qaado lagaguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking reeso internetka ama kala xiriir ciwaanada kuu muuqda daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhaa daciifo jidhku wuu dumaayo wuu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheere leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarana orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kinin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda insiiyo damaashaad ku noole
أري قيمرين بي كتر تاتن تاضي أدوغونا كدايا أو فورمولا تندونو دكتور وايا أراغو أقوران داد كراهين وين دي قسيا كوسو ديار شو فرصد وي دهبي أدوغو هاي سو دي ديني أرو دو داناي سو فورمولا تندونو دو عاد هادي ماان تا دلب كيدي يميو دبيب إبا كينا دوليد كاغي يالي دنبي هاي سكاقلي نو هدولمي نفتا دو حطيعين چر كاغي الله وا إغا دردارن عور هدن كداشا دي انتاني كاسي دارين أرو دو داناي سو فورمولا تندونو داويك فورمولا تن وداوينا عافمات كهلان بوكان كي استعمالي حرومها وقوة وين كمبنغا يوخا اياد كهلان سو فورمولا تن وحا كميدا حرومت نيروبي إسلي تبن استريت لندن مقدشو سومالان هرقيسة إيا برعو إيا ولبا بنتلان هاد بالكي كوكودا ويا چوكتنا كلاح دير تلفون دا شاشد كاقا موضا وتهي داوديال مركله اسكو سو نوقد وناغسن وري وحينا كو جيرنا برنامجكي بندقه او مانتا غبي اهانتي اينو كو فرانقاينينو اريمها كا تاغان ديغانادا كونفور غلبيد سوماليا غار اهان سياسيينتا اسايستا مولانادا دينا سياسادا خيلي دورشو ايدو ومكن اينو كو جيرنو داوديال مركن وحينا او غودبينا اريمها دينا دقالها ايي ديباتوين مامولكو كونفور غلبيد اي تبانيين haddaba sida aad la socoteen muddadii ugu dambeysay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulkiisu waxay ku hawlanaayeen in dib loo hawlgeliyo dhammaan goobihii muhiimka ahaa sida eerboorrada ama garoomada diyaaradaha iyo dekedaha iyadoo lagu hawlanaa in dib looga shaqeeyo garoomadaasi uu ka mid yahay garoonka number 10 ee magaalada Muqdisho u dhow oo maamulka koonfur galbeed ka mid ah deegaanada uu maamulo iyo sidoo kale dekedda Baraawe iyo goobo kale hadaba garoonka number 10 isku dayo badan oo maamulka sameeyay ayaa la sheegay in aan lagu guuleysan hadaba sababta arintan ka dambeysay ayaa waxa wariyaha magaalada Muqdisho Cabdirizaaq Qoslaayo uu ka wareystay wasiirka ganacsiga dawladda dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdullahi Sheikh Xasan isagoo ka wareystay arrimo ku saabsan garoonka iyo sababta loo furi waayay iyadoo si cad maamulka Koonfur Galbeed ay u eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inuu ishortaagay furitaanka garoonkaas oo aanu ogoleyn dhaqaalaha kaga imanaya maamulka Koonfur Galbeed deegaanada ay maamulaan hadaba warbixintaas ayaanu u gudbi doonaa iyadoo barnaamijkan isku soo noqon doono wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Sheikh Xasan oo wareysi gaar ah siiyay TV Khalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha lambar 10 ee gobolka Shabeelada Hoose oo sanadkii tagay si toos ah loo furay in uu ka shaqeyn la yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud wasiirka ayaa hoosta ka hariiqay in garoonkaasi markii ay soo cagadhigatay diyaaradii ugu horeysay in garoonka isku gadaameen ciidamo ka tirsan laba sugidda qaranka oo uu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadalka u dhigay laakiin si darro madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax soo diray ciidan toos madaxweynaha looga soo diray oo meel kale ka imaan garoonka ay qabsadeen waxay sheegeen inaan la furkarin laannahu garoonka Muqdisho ayaa jaadku ka degaa marka ma ogolaanayno in jaadku meel kale aado marka taas waa arrin marka tilaha la wada ogaa taliyana basugada xilligaas ayaa ciidan diray ilaa 28 technika garoonka lagu hareereeyay maalinka diyaaradda koowaad amaanaysay dadban siyaasadda madaxweynaha federaalka oo ka dambeeyay isagu wuxuu doonaa hawlo jeedo ayay ahayd garoonkii hantidii la geliyay ganacsiga galisan sidaas ay ku qasaartay waxa Koonfur Galbeedna hadiiba madaxda qaranka sida u dhaqmayso oo ay ayadu diidan tahay wax aan yaani horumarkii shacabkaas heli lahaa amba dowlad goboleedkaas heli lahaa ama ciidamada ammaanka ammaanka loo lagu kaashan lahaa hadii federaal ahaadeed hadii aalad kuwa booliska oo Koonfur Galbeedba nooma furayn inaanu madaxweynaha Soomaaliya la dagaalano iyo ciidamada qaranka qarankaas wuxuu xiran yahay mudane Xasan Sheekh Xari isagaa diiday dii la furay hantidii la galshana waxa isaga madaxiisa u khasaartay warqadihiina wasiirka gaariska Koonfur Galbeed waa hayaa lagu fasaxay oo waa la maray nidaam kasta oo sharci leeyahay
وزارة دقائق دورستا هي هذا سيفل افيشن كصومالي كل قد وفي فسحان ديارة وطرتبي اوها استناني كدقان لكن مدى مقاط قال كان كدقو وفينو حوارك وحوار العابي هل كان ايمان جرتي حق اسهادي سوء سوء كتانا دولد هل كان جوكتا مقدشا وكيف كرتا ولحظة سيدهم وحوار بغالا ايضا جابك يقولوا الى هذا وبدنك بحل كما سار سيدة بها داوفي سمركا حل جاي اللي دولد كدن بيسا اني اقلان دونتو لنا عكرنا مر وزير عبد الله الشيخ حسن عن وحكة ويجي إذا مدى العقاها شرع الدرارة كقالة قالت كتشق أيها قبل كشبه الله دوسي أيها وحا وحسي إن أيهين إذا مدى سي إذا ما كترسن ملتريق الصوماليا إسوا إنت الرعيي إن إذا مدى سي آني مرنما كأمر قادة ما ملك كوفر قلب الصوماليا أدى لك الشيخنا أيها وحا إذا مدى دور دلح أنه هدية أنه حوه جيت كفر لهنا الله دقالما لهنا وعيدن كقرنك صح ما أنا الله دقالما نعم أنا أمر قاتن ستوس بركب رولان كواكاس عبد الرزاق عادم قصلي كالسن تي في مقدشو وطهي داوديال وربحين تاس وحا مقالة مقدشو نوغا صدري وريه إن عبد الرزاق قصلي ورئيسي كوبان لأي شيء وزير كقناعسيقة مملكة كونفور قلبات ساقو كال ليارين تاس سيدان هوري دي كوشيغ برنامج كينا مانتو وحا مرتين لوغوا حلبان عبدالغادر شعبان أحمد وكمي دا حلبان ندا مامولكا كونفور قلبات سوماليا إسلامر كانا كمي دا هاق ويهان ندي وحكسامي يي دستوركا دولد قبلايتكا كونفور قلبات إسلامر كانا ها نيكي كياني عالنكا كونفور قلبات قابكا ونقونيو دور وين نكولها سميسنكا مامولكاسي إما كانا كمي دا دتك أتك معمول كاسي إنه شقية يجو دونية واتهاي أنا كوكو شو لابتو سيد أحمد مغلس وزير ك جناحسجا ست توسا يوم مدحوينها أورلي لي أرنتاس سيد يدي لا موقته ذاتهين حل بعنا دي كونفور قلبت إن مدحوينها توس وتشوتشيو قرن كويا لا كونفور قلبت إن لقاش قيسيو aan adu qadar aad iyo aad u mahadsantahay aan hadalka uu ka dhawaajiyay wasiirka ganacsiga koonfur galbeed wasiir abdullahi shaah xasan waa hadal dhab ah oo jiro aan gronkas aan number 10 koonfur galbeed waa idaac tirtay aan markii lagu talagalay in uu hawlgalo gronkas uu shaqeeyo ayaa waxa horimid ka horimid madaxweynaha hadda waqtigiisa dhamaaday ee dawladda federaalka aan wadana xasan sheekh maxamed asagoo sibreera on gid lagu soo gaban u yiri garoonkaas ma shaqeynayo aan arintaas waxa nagu noqotay fajac si sharciiga loo maro anaga wasaaradii ku shaqaynaa lahayd ee federaalkan arintii aan u marnay laysinkii ay uu ku shaqeynaa garoonkaas wasaaradii laga qaad aan sibdarro waxa dhacday madaxweynaha asoon wax sharciyada aan u heen inuu yiraahdo garoonkaas ma shaqeynayo soo dana aan shakhsiyaad ganacsata fulinayo ayuu arintaasna oo horistaagay in garoonkaas koonfur galbeed uu ka hawl galo oo garoonkaas uu shaqeeyo marka waa nasiib darro garoonkaas gobolka shabeellada hoose ayuu ku yaalaa koonfur galbeedna aad bay uga qeylinaysaa in garoonkii dawladdu madaxweynihii uu sareeyay dalka uu hor joogsaday muhiimadda gaarka uu leeyahay garoonkan maxay tahay dhowr garoon kale ayay heli kartaa koonfur galbeed aan garoonka number 10 Cabdiqaadir Sale la socotid waa garoon ku dhow magaalada Muqdisho aan garoonkaas waxaa isticmaali karo aan diyaaradaha qaado aan rakaabka qaado aan ka yimaada wadamada dariska amba aan carabaha ka yimaada isticmaali karo kuwa localka isticmaali karo aan dabcan waxa ka faa'iid leh deegaanka ka faa'iid leh imaamul koonfur galbeed ka faa'iid leh waxa loo adeegsanaa ganacsi sidoo kale to oo ganacsiga sorry ganacsiga aan diyaaradaha aan sida garoomada kale ganacsiga lagu adeegsado ayuu ama sida kan Muqdisho amala loo adeegsanaa aan waa dareemi kartaa marka aan dibka aan baahida ee koonfur galbeed ay u qabto garoonkaas iyo sida aan madaxweynaha asoon wax sharci aan u heynin oo si shakhsiyan uu amar ugu bixiyay in garoonkaas uusan shaqeynin dema kulli ma aan sharciyada badnaa wadanka lagu tumanayo oo sida aan xadgudubka lagu tumanayo inbay tan la mid tahay haydoo la adeegsanayo magacii title-kii uu sareeyay wadanka la adeegsanayo in waxaan sharci ahayn lagu dhaqaaqo garoon wasaaraddii ku shaqal ahayd ee federaalku u qaabilsanayd garoomada ay laysinka soo siisay fasaxadina howlgalo madaxweynuhu yiraahdo garoonkan ma shaqeynayo anaa iri
wax Soomaali meesha dhiga waa aniga aragtideyda waa tahay marka adiga baarlamaan ahaan arintan ma ka doodeen oo sababta madaxweynaha dawladda federaalka uu u soo faragelinayo deegaanada Koonfur Galbeed ma ka hadashay arintan arintan ayda baarlamaanka Koonfur Galbeed lama horkeenin xilligi waxyaalan ay soo baxeen diidmadan madaxweynaha sida in directiga uu isticmaalay ay soo baxeen waxa yimid doorashooyinkii waxaan soo gudagalay marka hololkii aan baarlamaanka ugu shaqeysanay dhan waxa loo isticmaalay doorashadii xildhibaanada waxa ka socday marka iyo ayadoo lagu mashquulay oo nin kasta oo xildhibaana uu asna ku mashquulay soo xulida xildhibaankii u matali lahaa federaalka dadka asiga u matal marka shaqo kale dusheena saarnadu iyadana ay ahayd inaan qabanno taasaad ka fargareysay marka insha allah waxaan rajaynaynaa markii hadda waxa naga dhamaadaan doorashooyinkan hadda wada ka socda naga dhamaadaan arrimahaas in xukuumaddii timaado la horgey doono aan ogaan doono sababta waxay iyadana ay ka leedahay xukuumadda imaan doonto insha allah anagu rajaynayno in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu meesha tegi doono waxa hadda lagu sameeyay inay tahay madaxweyne sharci darro ku dhaqmay wuxuu u adeegsaday in garoonkaas uu xirnaa muddo ku dhawaad sanada waa taa ugu dambeyntii marka waxaan maraynaa qaybii ugu dambeeyay barnaamijka safarkaaga magaalada London muxuu ahaa ujeedadiisa aniga waxaan soo gaaray dowladda London waxaan u imid inaan arko wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo hay'ado kale oo ka hawlgala rajinkeena ka hawlgala si la socota dowladda Ingiriiska Soomaaliya waxay ka kaalmaysaa dhinacyo badan mashaariic badan ay ka wada dowladda Ingiriiska qaasatan Koonfur Galbeed annaga waxay nagala shaqeysaa dhinaca amniga nagala shaqeysaa oo tababarada ciidamada booliska ee gobolladaas Koonfur Galbeed ayaga ayaa maalgeliyo waan arrimahaas iyo in aan uga mahadcelino waxyaalaha waxqabadka ay ka wadaan Soomaaliya guud ahaan qaasatan gobolada Koonfur Galbeed inaan uga mahadcelino iyo sidii ay u zaidi lahaayeen mashaariicda ay ka wadaan gobolladaas inaan kala hadlo aan u imid magaalada London aad baa umaadsan tahay daawad waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga oo maanta gabi ahaantii aynu ku qaadaa dhigaynay xaaladaha siyaasadeed iyo muranada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inagoo barnaamijkeenana ku marti qaadnay xildhibaan Cabdiqaadir Shacbaan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hawlo shaqo u jooga magaalada London waan uga mahadcelinaynaa xildhibaan aad baa u maasan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay daawadayaal barnaamijkii inta aynu kusoo gabagabeynaynaa waxaa noo farsameynayay barnaamijka Cabdi Fitaax Shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan la mid a ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.